haweenayda madaxweyne ku xigeenka ka aha kilka horumada Itoobiya ayaa maanta booqasho ku timi magaalada Berbera ayaa waxa ay indhayn ku soo sameysay dekedda magaalada Berbera iyo waliba dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera waftigani oo horkacay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa ka warbixiyay socdaalkooda iyo booqashadooda waxa ay la xidhiidho TN ujeeddada ugu weyn ee ka leen waxa weeye inaynu inagu service baynu hayna dekedd baynu leenahay iyaguna dadkii oo badan bay hayaan marka inaynu inaguna service-keena ka iibino iyaguna ay dadka marka inaynu iska kaashano dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay marka walaalheen mar waa walaalheen xiriir wanaagsan baynu leenahay oo saaxiibtinimo oo diblomaasiyadeed marna waa ganacsi marka safarkoodan ujeeddadiisu waxa weeyaan muxuu ahaa regional integration-ka dhaqaalaha isdhexgalka dhaqaalaha ayuu muxuu ahaa daaran yahay marka inaynu soo dhaweyn wanaagsan la nimaadno oo macmiilkaasi wanaagsan ugu adeegno dekeddayni waa la ballaariyey waana strategy oo taas waa la hubaa inay dekedaha ugu strategisan ee gobolka ku jirto laakiin waxaaba muxuu ahaa kasii muhiimsan khadamaadka iyo serviceka aynu bixino marayaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa isaguna si qoto dheer uga waramay waftigaasi dekedda magaalada Berbera iyo waliba adeegyada ay bixiso soo dhawaada waxaan jecel lahay in labada umadood ee walaalay ay isu furmaan maadaama aanu ka shaqeynayno gateway-gii Berbera corridor insha Allah dekedan aanu soo tusdoono ta noo shaqeysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba muddo dheer aynu ka shaqeynaynay in xiriirka guud ahaan Itoobiya gaar ahaan kilinka oromiyo inaan wada shaqeyn dhow yeelano mid dhaqan dhaqaale haddii aan yaro faahfaahina ka bixiyo dekedda dekeddeedu waxa weeye dekedd international ah dekedd bilaawadayna ma shaqeynayso waxaanu in muddo ka shaqeynaynaa sidaan isugu furi lahayn albaabka weyn ee Itoobiya gateway-ga markay dhamaato wadadu haddii Alla yiraah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku soo dhaweeyay waftigaasi ay hoggaaminayso haweenayda madaxweyne ku xigeenka ka ah qoomiyadda oromada ee dalka Itoobiya Jalaatu Siima Ibraahim magaalada Berbera hadda ka socda deegaanka oromiya ee dalka madaxweynaha Itoobiya ee ku soo dhawaada ma leenahay gobolka Saaxil degmada Berbera aad bay farxad weyn ugu tahay dadku kulli markay cusub yihiin oo ay meel booqdaan waa la soo reeyaa xun baa lagu soo dhaweeyaa marka madaxweyne ku-xigeenka oromiya waxaan ku soo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana aan ku soo dhaweynaa aad baan ugu faraxsannahay maxaan ku leeyahay imaatinkiina waayo sidoo horeba maareeyuhu uga dhawaajiyey waxa in goobeyn badan nagu soo noqday oo xiriir badan lahayn ismaamulka Soomaalida Itoobiya maantana haddii ismaamulka oromiya oo socda waxaan leenahay gabca furan ku soo dhawaada waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo maxaan ku leeyahay ganacsigiinu maxaan ku leeyahay idinka gudbi doono creating in one country but unfortunately living in two different countries I feel like that thank you for your hospitality Somaliland is very near not only for our neighbor ours is also thinking that we are the owner of Berbera port you are working day and night this is really I appreciate this this hard working this is good opportunity for two regional our region especially after this construction is completed we may be very much happy this is facilitating economic cooperation between two countries this is good opportunity for us we feel at home we are from one family thank you so much for your hard working thank you so much for your hospitality we love you thank you Mohammed Abdullahi Sofariste Star TV magalada Berbera